waxaa heshiis rasmi ah wada gaaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar. Wadahadalladan oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashi yuusuf axmed ayaa ku soo dhammaaday heshiis iyo afgarad laga wada gaaray arrimaha doorashooyinka ee gobollada waqooyi ee somalilan. Labada dhinac ayaa wada saxiixay qoraal ku saabsan heshiisyada ay ka gaareen khilaafka siyaasadeed ee la xidhiiray arrimaha doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee dalka. Guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar ayaa sheegay inay ku wada faraxsan yihiin heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ee ay kala hogaaminayeen cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare mahdi. maanta waxaan filayaa khudbo dheeroon halkii jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay dabaad arkiisiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis. heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynaynaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanta somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. ismarawaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee somalilan. guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashi yuusuf axmed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadu ay labada dhinac ku heshiiyeen. guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khatar markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi somalilan iyo danta guud ee dalka iyo dadka soomaaliyeed ugu jirta qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen kow, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi somalilan; laba, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer somalilan iyadoo garabka guddoomiye cabdi xaashi cabdulaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo logistikada; saddex, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn; afar, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi somalilan. heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada muqdisho 5-9-2020. maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in loo qabto munaasabad si rasmi ah loogu shaacinayo in uu dhammaaday khilaafkii ka dhexeeyey labada dhinac ee ay kala hogaaminayeen cabdi xaashi cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar. cumar guxur, baahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.